daawade halka daawanayso waa janaalka Cabdiis Official fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkan ama ay tahay boqoshadaada kugu horeysay aad soo booqato subscribe mahadsanid waa sheeko kale oo dhiirigelina kuna tusaysa awoodda Alle uu ku abuuray bini'aadamka waxayna ku saabsan tahay ninkii gacmaha iyo lug la'aanta dhashay haddana waxbarashada heer ka gaaray magaciisu waa Nicky Fujiki waxa uu dhashay 4 December 1982 waxa uu ku dhashay xukunka loo yaqaan Focomilia oo ah qof ku dhashay gacmo iyo lug la'aan markii waalidiintiisa loo sheegay xaaladda uu ku dhashay canugooda way diideen inay arkaan ama ay qaataan oo ay korsadaan waxayna aad iyo aad ugu walwaleen sida ay u kori lahaayeen canugooda oo curyaan ahaa laakiin isbuucyo kadib way ka xeesteen inkastoo qoyskiisa iyo qaraabadiisa ay aaminsanaayeen inuu weligiisa qof ku tiirsanaan doono laakiin Allah subhanahu wa ta'ala ayaa siiyay awood isku filnaanshaha intuu yaraa wuxuu bartay sida loo istaago isagoo wajigiisa cuskan jiray wuxuu haddana bilaabay inuu qaybtiisa hoose ku xamaaran karo sidii qof socon kara oo kale haddana wuxuu bilaabay inuu meeshii lugaha ay ka maqnaayeen uu gacmo ahaan u isticmaalo intaas markay ay arkeen qoyskiisa iyo maskaxdii uu Allah subhanahu wa ta'ala siiyay waxay go'aansadeen inay iskuul geeyaan ardadii iskuulka isla dhigan jireen oo ka maskax badnaa oo si dhaqso ah ayuu iskuulka ugu baxay kadib waxa uu galay jaamacadda loo yaqaan Griffith isagoo 21 sano jir ah waxa uu laba shahaado jaamacadeed ka qaatay jaamacaddaasi waxa uu ku takhasusay cilmiga accountancy iyo financial planning oo ah laba takhasus oo dunida qaali ku ah waa nin dunida si fiican looga yaqaan aad ayuuna u safar badnaa meelo kala duwan ayuu cashir dhiirigelin ah ka jeedin jiray waa nin casuumaad ka helay madaxda adduunka qaar ka mid ah sida madaxweynayaasha Singapore, Uruguay iyo Taiwan Nick waa nin xaasla waxa uu ku guuleystay dhowr bilood sharaf ah oo ku mateystay buugaag uu qoray filmaan uu jilay iyo casharo uu ka jeediyay jaamacado dhowr ah waxa uu qoray buugaag badan oo dhiirigelin ah kuna saabsan in nolosha qofka aysan xad lahayn in qofka ay ku jirto awood uu u baahan yahay inuu iska raadiyo kadibna banaanka u soo saaro iyo inaad saameyn laga filayn ku reebi kartid dadka dunida ku nool waa walaalkiin Cabdi Yuusuf oo idin leh sidaa iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.